الرحمن الرحيم انا وحن كسو غبغبينا هلكا ان موديالكي ان كودمودكا يالكا دلنت هير لوو قبتي الهالده جمهوريه ان سي فيعن باي نوو دحداي ان تاسنا وا مهد الهي marka labaad waxa uu mahadnaqayna kornelka maxamed jaama ducali oo markasta isku hawla inuu dhalinyarta reer jabuuti oo gacan qabto say meel u gaaraan waliba xagga ipanismoga yararka takale waxaan leenahay maanta ujeedada labaad waxay ahayd inaan ka bilowno xulkii loo xulayay mondialka PPA Faransiiska dhaca ay u leeyihiin dhaqan inay ilaalada jamhuuriga ka qayb galaan ay waliba meel fiican ka soo galaan maanta ayaan bilownay wixii kale ee reer jabuuti ee taalan kubada ee da'da ka yar 18 jirkana baaq baan u dareynaa dhammaantiin kooshaskii macallimiintii RTD-dii iyo wixii ka qayb galay si dheer iyo si dhowba sponsorkii Dimoni waxaan u maayaga oo mahadnaqayna waxa kale nahay saano garab joogtiin anaguna waan garab joognaa noo soo garab joogsadeen inta ay ka badan aad baa dhammaantiin ugu lumaysantiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.